السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وراك سنة أصحابي ملك السؤال شوكتان كسود وهذا برنامج كيني هبي نمو هذا برنامج كعاو وحن ذي كوسو قد بين دورا انت بدن دقال كين عي مانتا وحن نوت شوكتي يغو تصحن صوت دري كدبنا نكتا لغا قري ويسو قرو مدين هذا نمحاد عي شاكحي سنة دقال علوسو دعي حسب الله أو سيفت قلك كلاب بحضي أو وحي صور عكت صور دقا لبنان ساس أرهام سنس لقاها كقراء عيس أيها ندين هيا عاوشي كوين حيسرا يا ندين هيا وعسوه كلا ندين هيا ورباهين إسرائيل أو قريسة سلدق يدا عيدا كعركة إني داو عيوين حالي أقيستي إسرائيل إيران وير رضي عيسو قادين حلي أورها نتنياهو أويدين وير فشلو أها هدبا حالدو مرور بوايسة سو قريسة هدبا لما قضى بدا سيان ادين هيا هدبا وحينو كوب الله بينا برنامشكا محاكا سعونيا حدودكا اولا حيا لبنان يا اسرائيل برنامشكا كي كوري واربحنا دي انهلي نوحي نومريين نوكن او قاير كمدا عيدا كودا صودري او ربي اني سيسهنا مارتي اسو اندي انديان كدبنا نكتي لغيليين oo labaal naga dhimatay 18 waa naga dhaawacantay inaadeen halkaas ay haajadu maraysay hadda marka waxaan soo baxay warar la leeyahay nimankii markii sidaa loo galay way soo laabteen iyagoo intii ka badan iyagoo taangiye soo qaatay iyagoo raba meeshii lagu galay inay maareeytay dhagaa ka garaacan kuriyi loo galay oo lugu gaaday ayay ku daateen ay galeen yaa joogaba ninkan markuu adeegtay xisbullaahigii waa baxay guriye dhex galeen guriyihii yaa loogu yimid marka iyagoo meeshii joogo leh nimankii dhagaaday aawe xaggee jiraan ah xuduudkoodina uu u dhow yahay ogow meel gudahaasi ama nimankii marka meeshii aa inta loogu yimid aa siday tahay loo sukulay marka dhagaha laga garaacay dhowr warbixinooda marka laga qoray aan idinla wadaaga marka ugu horeysa warbixinta laga qoray aljaziira waxay leedahay xisbullaahi waxay sheegeen inay burburiyeen saddex ka mid ah taangiyada israa'iiliyiinta ah koonfurta lubnaan haddaba warkan oo caawa soo baxay waxaa la leeyahay xisbullaahi waxay sheegtay saddex taangiyada israa'iila nooca la yidhaahdo mirkaba inay burburiyeen kadib markii ay ku dhufteen gantaal waxaana la sheegay in ay markaa weerarkaas uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Maroon Ras oo ku yaalla koonfurta Lubnaan dagaalyahanada waxay dhanka kale qarxiyeen miinooyin ay dhulka u dhigeen ciidan Israa'iiliyiin ah oo soo galay guri markaa kadibna lagu hareereeyay deegaanka la yidhaahdo Kafar Kala waxaana la sheegay inay noqdeen kuwii halkaa ku jiray kuwo dhintay iyo kuwo dhaawacmay oo markaa si xun loo galay sida la leeyahay xisbullaahi waxay tiri taangiyadii iyo wixii saarnaa waa laqnay kuwii guriga ku jirayna miinooyina inta u dhignayaan nagta ka gelinay wax dhinta iyo wax dhaawacan ka dhignaydaan ciidanka sidaa loo galayaa waaye waa ciidamada ugu tababarka fiican ogaada kumaandooska israa'iil waaye waxaa loogu talagalay camaliyaad khaas ah inay sameeyaan howlgallo gaar inay sameeyaan xisbullaahi marka intaa soo saartay oo ay leedahay nimankii waa ku galgalanay galabta oo wacdaro kala ku dhignay ay yidhaahdeen warbaahintoodiyaa marka arrintii soo ogaatay waxaa la sheegayaa haddeer 8 sarkaal oo israa'iiliyiin ayaa maqan waa la dilay 39 in ku dhowna waa dhaawacmeen isbitaaladii meel la kala geeyay macnaha ciidankii gadaal ka tago o dhan macala taliyayaashiisii hal maray laqeen nimankan niman caadiyaba maah niman imtixaano waaye marka warbaahintii israa'iil wixii ay ka tiri dagaalkii dhacay galabta ayay aljaziira soo qaadanaysaa marka haddan waan idinla wadaagayaa waxaa leeyahay aljaziira waxay leedahay warbaahinta israa'iil waxay caddaynayaan in ay dhinteen tiro ciidankooda ka tirsan qaar kalena ay dhaawacmeen
waliba kanaalka leeyahay 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegayaa caawa 8 sarkaal oo ciidanka wadatay iyo askartoodiiba in marka halka ay ku dhinteen ciidankaas wuxuu ahaa kumaandooska Israa'iil ee leeyahay Egos waxaana la sheegay dagaalkaasi inuu ka dhacay koonfurta Lubnaan hadaba waxa la sheegayaa sida wararku ay sheegayaan warbaahinta Israa'iil in ciidanka Israa'iil ay fooda iskiliyeen dagaalyahanka ka tirsan Hezbollah gudihiisa xaafad la yiraahdo ama tuulada tuulo ku taala koonfurta halkaasoo dagaal halis badan uu ku dhex maray labada dhinac guutadan kumaandooska Egos ayaa waxay ka shaqeysaa oo ay la shaqeysaa hoggaanka guutada weyn ee la yiraahdo 98 ee ciidanka Israa'iil haye 8 sarkaal waa la laqay ciidankoodii aaway saraakiishii 8 hadday baxday askartoodii ma haysaa ma hayno cid taqaana male waxa la dhexmaraa al-umum nimankii mar kale la dubtay dhaawacoodu marka waa imisa 39 dhaawac ayaa hal xarun kaliya la geeyay u fiirso hal xarun kaliya ayaa waxaa la geeyay 39 askari oo dhaawac ah dhowr xarumood oo kalena waa la geeyay dhaawacyada ogaada warbaahinta Israa'iil waxay soo ogaatay hal meel oo 39 la geeyay haddaba marka aad idin tuso warbixintaas iyaduna haddaba Aljazeera ayaa waxay leedahay xarun caafimaad ayaa 39 askari oo Israa'iiliyiina oo dhaawac la geeyay dagaalkii ka dhacay Lubnaan haddaba kanaalka 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxa uu sheegayaa 8 askari in marka ay ku dhinteen dagaal qaraar oo ka dhacay koonfurta Lubnaan kaasoo dhex maray Hezbollah tiro ku dhow 35 kalena ay ku dhaawacmeen haddaba wararku waxay sheegayaan in goobahii ay dhibaatadu ka dhacday ay gaareen marwaxyaad ama aerokobtarro si marka ay gurmad ugu sameeyaan ciidankii dhaawaca ahaa waxaana la sheegayaa xarun caafimaad keligeed inay 39 askari oo dhaawac ah ay soo dhaweysay waa ujeeddaan meeshaan dhulka haddii la isla yimaado Al-Qassama dadkii tababartay magtaasi ku hayaan waa la iskaraacayaa meesha sheekadu markaa caawa waxaa la yidhi nimankii waa la soo waabiyey dhagahaa laga garaacay taangiyaa laga gubay iyagiyoo dhan halhaleelay xuduudka uga soo gudbeen inay ku laaban doonaan shaki kuma jiro inay weerar kala qaadi doonaan shaki kuma jiro inay wax badan samayn doonaan shaki kuma jiro isku awood ma haddee waa jabhad Hezbollahida kuwaana waa dowlad Maraykan iyo cid kasta ay maaratay hub iyo wax walba la daba joogto diyaarado dagaal iyo wax walba haysta marka lama qariibsanayo inay wax badan samayn karaan oo sii socon karaan laakiin maxaa intee aadi Gaza tegi weyse meel aad tegi weyse Gaza nimankan waxaa lagu tilmaamaa Gaza inay 10 jibaar ka awood badan yihiin haddaysan geysinimo iyo wax kale aysan aha kara oo maaragtay ku dhicin oo fulayaal aysan noqon laakiin hubka iyo waxa ay haystaan way ka awood badan yihiin Al-Qassam haddaba marka sheekadaas halkaasi noo joogtaa wixii warare soo kordha waa idin soo aruurinaa xaaladaasu marka la socda halkaasi maraysaa nimankii fooda waa gelin la'yihiin ilaa hadda oo caawa aan idinla hadlayo inay Lubnaan xuduudkeeda galaan waa loo dhowaan la'yahay abaanduulihii marka ciidanka Israa'iil Harsi Halevi ayaa warbaahintu markiiba weydiisay waxay tiri waaba dhaqaaqdi laadahay adeerow ma nafa ku haysa ciidanka dhulkaan gelinaa kana gelin war ciidanka naga dhabaynay naga noo saar ninkii aflabadii uu qeyli anaga xoogaa leenahay qataranahay waddan ku yaala bariga dhexe meel aynaan weerari karin oo aanan duqeyn karin mar adeerow cirka keliya maahane dhulka ama wax ka keeni kartaa maya maya buqcad kasta oo ka mid a bariga dhexe anay xataa soo garaaci karaa waddanku rabaa haddaba marka aan idin tuso ninkii Halevi suu isku difaacay abaanduulaha ciidanka Israa'iil Harsi Halevi ayaa wuxuu ka hadlay awoodda ciidankiisa uu leeyahay inuu garaaci karo meel kasta oo gobolka bariga dhexe ka tirsan haddaba abaanduuluhu wuxuu sheegay ninkii Harsi Halevi
waxaan haysanaa awood aynu ku gaari karno meel kasta oo bariga dhexe ka tirsan oo aanu ku garaaci karno oo marka aynu ku baabi'in karno. Haddaba waxaa la sheegayaa Iran in maaragtay ay shalay ku garaacday Israa'iil 200 oo saaruuq, oo marka Israa'iilna hadda ay qorsheynayso sida uu yiri sidii ay marka cashar ugu dhigi lahayd Iran si aanay mar dambe u soo weerarin Israa'iil. Ninkii Harisi Haleefi ahaa waa wareere, annaga waa garaaci karnaa, annaga war maxaa garaace nimankaan maanta saraakiilta nagta ka dhigay, war lugtaba haddaa qaado Xamaas ha ahaadeen ama Xisbul ahaado oo lagugu baashaala. Laakiin diyaaradaha bambooyinka waaweyn Maraykanka kusoo siiyey oo aan soo tuuriyanaysin, waxaas dagaal ma ahan yidhaahdeen. Warbaahintii isaga qoortay markaasuu Boteena wuxuu leeyahay war annaga meelaana weerari karin male, annaga buqcad kasta oo ka mid a dhulka oo shabariga dhexe ku taal waa garaaci karnaa, kanaa samayn karnaa, Iiraanna cashara u dhigi doonaa. Aa uu leeyay waa lagaa sugaalin cashar u dhigi, Iiraan way ku sugaysaa aday ku taalaa. Madaxweynihii Iiraan ayaa isaguna hadda aan arkayaa safar ku jira oo Qatar tagay, halkaasuu ka hadlay hadal kooban. Wuxuu sheegay haddii Israa'iil ay mar kale na soo aado annaga waa shaqaysanno, yiri waa u aargudnay raggeen naga dhintay Ismaaciil Haniya iyo wadaadkii iyo halkaasa, laakiin hadday mar kale na soo aado nagtaan ka gelinayna annaga nabadda gobolka dhiga bariga dhexe waan rabnaa, laakiin ciddaanaana rabin wax nabada. Marka muslimiinta oo dhan nabadgelyada gobolka danaa ugu jirta, marka waa inay la socdaan, uu yiri xaaladdu meesha waxa ka dhacaya. Isagii amiirka Qatar ayaa kulmay. Dhanka kale warar kale ayaa iyagana soo baxaya oo la leeyahay intii aan la dilin ka hor Sheikh Xasan Nasrullah wadaadka Ayatullahiga Iran ayaa wuxuu u diray ergeygaas si uu usoo kaxeeyo oo Iran loo keeno Xasan Nasrullah, markii la ogaaday in Israa'iil ay adeegsanayso gudaha Xisbullah dad ku jira oo markaa la doonayo ninkii la khaarijiyo. Marka waxaa leeyahay nasiib darro, intii aan maaragtay lasoo kaxayn ayuu dhintay, ergeygiina wuu la dhintaa le, ergeygii asaga way isla dhinteen. Markii lasoo kaxayn lahaa Iran inay soo waday rabta Iran keento, kadibna markii gudaha la silaaxiyo lagu celiyo meesha, marka datiisa dhammaatay halkaasaa marka lagu kala baxay. Waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybta ugu dambeysa waxaynu kaga hadlaynaa barnaamijkii aan saakii soo gudbiyey waxaa ka daawatay ninka la yidhaahdo Netanyahu oo dhahay weerarkii fashil u ahaa iyo warbaahintii oo sawirra keentay, maxaa fashila nagtaa la iska geliyay meeshaan. Waxaa sidoo kale la leeyahay hanaanka ugu fiican difaac ee sawaariikh ayay haysataa Israa'iil, kiiyaa laga soo dusay markaasaa la garaacay saldhigyadii, meelihii weliba militariga ee sawaariikhdu ku rakibnaayeena la garaacay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a lagu leeyahay raadaarkii soo qaban lahaa gantaalka amarka hore lagu dhuftago, gantaalka yaa qabanayo lasoo tuuro iyo waa la yaalaa nagtaa laga geliyay. Maraykankii ayaa bani reer galbeedka waxay leeyihin waxa la isticmaalay wax noocay ahayn, gantaalaha lasoo riday maxay ahayn, inkastoo ay ku faanayaan ay leeyihin in badan oo ka mida waa iska celinay, 200 kuli naguma wada dhicino, xoogaa qaara noo soo gudboo nagu dhacay. Marka sheekadaasu halkaasay maraysaa, laakiin hadda waxaa lasii xaqiijinayaa oo warbaahinta Israa'iil xaqiijinaysaa saldhigyada cirka ee Iiraan duqaysay inay run tahay oo ay nagta ka gelisay soo ogaadeen, inkastoo ciidanku yidhaahdeen jugtoodu waa qarsanayaan, laakiin dadka waa loo sheegay. Haddaba marka maxaa leeyahay, waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil maanta oo Arbaco ah waxay sheegeen in ay markaa sawaariikh ku garaaceen waxay qirteena leeyahay ciidanka Israa'iil maanta Arbaco ah in sawaariikhda ay ku dhacday Iiraan ay soo riday, xalaytu ay soo riday talaadada ahayd, in markaa ay geysteen khasaaro saldhigga cirka ama saldhigyada cirka ay duqeeyeen ay khasaare geysteen mujeeda. Markii warbaahintii ka hadashay ayaa ciidankii waa qirteena leeyahay, hadday qirteen in maartay khasaare la gaarsiiyey saldhigyadooda. Marka nimankan waa niman iska saasa, ma hadlayaan ilaa xaqiiqdooda lasoo helo. Markaasi waxay leeyihiin aan halka raalli ahaado, wixii waa dhaceen waa saasaasay ku dhaceen, marka waa kaas. Marka niman ceebaysano saldhigyadoodii qoryihii ku rakibnaayeen diyaaradihii u yaaleen aan nagtiriga geliyey, marka hadda maxay kusoo koobeen
dhaawacay aagaaray saldhigyada laakiin dhaawac intuu gaarsiisan yahay meeqa diyaarada burburtay abaan duuli iraa wuxuu noo sheegay saldhig diyaaradaha qatarta F-35 ay yaalaan inay nagtiki geliyeen kuwo kaloo taangiyadii gaza lagu weeraraya inay garaaceen dhowr meel inay garaaceen laakiin nima kanu tafaasiisha maayaan barnaamijkaygii habeennimo waa naga intaa ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan innagoo mar walba idiin soo bandhigna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen iyo masaadirtooda fadlan barnaamijkan laygaray oo sheergaray haddaad nagu cusub tahayna iloobin subscribe saaro youtube-ka